بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرضي ملك السؤال نقل سؤالتان وقتك السؤال نقل سؤالتان ومركلة يمعني سليبان حسن ديرية عشر ديني إنجليش أونلاين كأها قارهان قيب تيني زيرو قاهيد إذن كجي إماني سيكولية دل بروفيشنال كوليج كنت أعلم على ذهر جيسة لما حال اوغيسين يا اردد جعل اني كوبرتان لوقده انجليش كهب اونلاين ان كليه دل بروفيشنال كوليج اي او هيسو كلاسز بيلو يو كو دحدحاده يدو اردغا لغا ديسي دونو سدا وخ لو اخريو لو قورو لوغو حدلو يا جرامر كلوقده انجليشي غبا وها انتا دهر ان لغو برا دواق لوقده انجليش كهدي بريتيش تهي يو وليبا هدي اي امريكان تهي وها سي غارا اولا سوتسين يا اردد لوقده بيلو كا ان ان سيني نكورس افر بيلو سونيو فري اه oo looga dhisay sida wax loo akhriyo loo qoro loogu hadlo iyo grammar-ka qaybiisa hoose kaliya waxaad isku diiwaan gelin kartaa $15 marka $15 isku diiwaan geli oo waxaad heshaa 4 bilood oo course free ah oo lagaaga dhisay sida loo akhriyo loo qoro loogu hadlo iyo dhawaaqa luqadda ingiliishiga course-ka la idin hayo waxa kamida A0 course-kan 4 bilood soconaya ee loogu talagalay ardayda bilowga waxa loo yaqaan A0 A0 macnaheedu ma aha qof wada ever waa waqf luqadi yaqaan laakiin laga dhisaayo la isugu habeynayo luqadi haday akhristay akhristiya laga dhisa haday qoristay qoristiya laga dhis haday hadalkii tahayna hadalkii laga dhisi waa koors loogu talagalay dadka waaweyn ama qof raba inuu luqada ku hadlo way English course A0 lesson 2 kani waa darsigii labaad Lesson 2 waxaanu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku baranaynaa wax la yiraahdo pairs of consonants laba shibano oo wada socda making isla markaana sameynaya new sound dhawaaq cusub macna waxa jira consonant kasta dhawaaq ayuu sameynayaa horaan u soo baranay laakiin waxa ku dhex jira ingiriiska laba consonant ama laba shibano oo israacaya oo dhawaaq cusub sameynaya kuwaas loo yaqaan marka pairs of consonants laba shibano wada socda making oo sameynaya new sound asharkan wuxuu aad kaaga caawinayaa sidii aad wax u akhriin lahayd asharkan asharkii ka horeeyayna waxaan aad ugu sharaxnay sida wax loo akhriyo kana wuxuu ka mid yahay oo ka caawinaya sidii aad luqada u akhriin lahayd way labada shibane ee israaca waxa ugu horeeya t iyo h kelmadani ingiriiska aad ay ugu badan tahay t iyo h T iyo H mar waxa loo yaqaan voiced oo ah waa lagu dhawaaqayaa waay codkeediya lagu dhawaaqayaa waay voiced marna TH waxay noqotaa unvoiced oo codkeedii lagu ma dhawaaqayo cod cusub ayay sameeyneysaa marka TH tu marka ay voiced tahay codkeeda lagu dhawaaqayo dhawaaq gaar ay sameeyneysaa TH marka ay tahay unvoiced aan lagu dhawaaqayn cod kale oo gaar ay sameeyneysaa marka inta badan erayadan ingiriiska way kaaga hor iman doonaan t iyo h isla socota t iyo h isla socota hababka loo akhriyo ayaynu halkan ku baraneynaa waaya t iyo h marka ay tahay voiced ee lagu dhawaaqayo ama codkeeda caadiga ah waxaa loo isticmaalayaa da waxaa loogu dhawaaqayaa da ayaa loogu dhawaaqayaa dhawaaqa saxda ah ee th ka voiced marka ay tahay waa da tusaale example eragana ugu horeysa waxaa loogu dhawaaqayaa this da ayaa loogu dhawaaqayaa mujeeda this ayay noqonaysaa this macnaa ma fasireyna hadda akhriska un baan rabnaa waa kan this ayay noqonaysaa okay eragan kalena way ku jirtaa eeg maada maada maxaa loogu dhawaaqay da ayaa loogu dhawaaqay marka inta badan eragan th voiced marka lagu dhawaaqayo codkeeda saxda ah waa da da ahaan ayaad he u akhriyeysaa way th marka ay tahay unvoiced ee codkeedii aan lagu dhawaaqayn cod kala sameeyneyso dhawaaqu wuu isbedelayaa maxaa loogu dhawaaqayaa fa ayaa loogu dhawaaqayaa maxaa loogu dhawaaqayaa fa ayaa loogu dhawaaqayaa tusaale eragan u fiirso 3 saddexdo kale 3 fa ayaa loogu dhawaaqay eragan oo kale eeg thanks waad mahadsan tahay thanks fa ayaa loogu dhawaaqay marka meesha waxaan nooga cad T iyo H isla socota haddaad aragto marna da'a loo akhriyaa waa marka ay voiced tahay codkeeda saxda tahay marna tha ayaa loo akhriyaa waa marka ay unvoiced tahay oo ay cod cusub sameynayso halkaas in la ila fahmayaan filaya way waxa kale oo kamid ah labada shibane ee isla socda dhawaaqa cusub sameeya S iyo H haddaad meel ku aragto iyaga waxaad ugu dhawaaqaysaa sha
محاد أقول دواقيسا شاء آيات أقول دواقيسا example to سالة she مجدا she أو أه يرى short أو أه غابن short أو أه غابن مركا SH هداد أركتو إسلا سعطو شاء آيا يدان الله أخرينيا واي CH CH ماشي آتكو أركتا يدان وحا لوغو دواقيا شاء وحا لوغو دواقيا شاء آيا لوغو دواقيا شاء جاء ما أهن هذا هو شاء شاء أيا لغو دواقيا ماله قارن كأ أيا لغو دواقي دونا ماله قار مو أمبرنين لكن حق دمبا أيه نك أرك دونا لكن أنت بدن C H سلا سعات هذا أركته شاء أيا لغو دواقي سات سالة which مجدا which ويا كنا egg chicken okay ويا marka ma soo aan oo muuqda ch ch cha loogu dhawaaqaya way ka sii socdo b e h wada socda hadaan aragto b e h wada socda iyada waxaa loogu dhawaaqaya fa maxaa loogu dhawaaqaya fa ayaa loogu dhawaaqaya tusaale phone dhawaaqas waxaan sameynaya phone markaysa phone way kan kalena egg elephant fa aya loogu dhawaaqaya marka b e h isla socota marka aad akhrinayso fa ayaad iyadana ugu dhawaaqaysa g e h wada socda hadaad aragto iyadana fa ayaa loogu dhawaaqaa iyadana fa ayaa loogu dhawaaqaa meelaha qaarna waa silent oo lagu maba dhawaaqaba meelaha qaarna waa silent marka ay silent tahay ma badna laakiin inta badan meesha ay kaaga timaado waxaa loogu dhawaaqaa iyadana fa tusaale G E H halkan ku taala laugh faa loogu dhawaaqay markana G E H eragan u dambeysa way aamusan yihiin hi G H sadan way aamusan tahay waa silent marka labada habay ku iman karto waa maxay mar faa loogu dhawaaqay iyo mar la aamusiinayo marka ay aamusayso waa eray yar laakiin inta badan faa ayaa loogu dhawaaqaa sida enough iyo wixii la mid ah W E H wada socda hadaad aragto wa ugu dhawaaq W E H wada socda hadaad aragto wa ugu dhawaaq inkastoo marmarka qaar W du ay aamusto oo haada laga bilaabo sida hol iyo eray kale waa tiradoodu way yartaa laakiin mostly inta badan W E H hadaad aragto wa ayaad ugu dhawaaqaysa example to sale what waa ka W E H what maxay noqotay what W E H why why ayay noqotay halkaas markaa waxaan ku fahannay waa inta kaliya ee labada shibana ah ee israaci kara ingiriiska waa t iyo h waa s iyo h waa c iyo h waa b iyo h waa g iyo h waa w iyo h haddaan soo koobo t iyo h haddaad aragto mar waxaa loogu dhawaaqayaa da marna waxaa loogu dhawaaqayaa fa s iyo h wada socda haddaad aragto sha ugu dhawaaq c iyo h wada socota cha ugu dhawaaq meelaha qaarna ka ayaa loogu dhawaaqaa laakiin ma badna b iyo h haddaad aragto fa ugu dhawaaq g iyo h haddaad aragto fa ugu dhawaaq meelaha qaarna waa silent oo lagumaba dhawaaqaba w iyo h haddaad aragtana wa ugu dhawaaq meelaha qaarna w da aamusta oo h ta ayaa dhawaaqa laga bilaabaa laakiin iyaguna ma badna waxaan filayaa darsiga inaad si fiican u fahanteen waa macalin saleeban xasan diiri oo idinleh ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah haddii aad rabto inaad barato sida loo akhriyo ingiliishka loo qoro loogu hadla qaybaha hoose waxaan ku siinaynaa koras friya oo 4 bilood soconaya keliya isku diiwaangeli $15 fursaduna way kuu furan tahay waa macalin saleeban xasan diiri oo idinleh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu